xildhibaan Siciid Cilmi Rowle ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyay mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydi Solteko, isagoo sheegay in caasimadda Hargeysa ay ka mid tahay meelaha ugu wadada xun leh guud ahaan Soomaaliland. Waa sidoo xildhibaanku hadalka u dhigay: hal wado baan ku dardaarayaa meyarka caasimadda, waa loo yaro turaya, hal wado baan ku dardaarayaa. Anigu waxaan ahay ninka ugu socodka badan leh, waayo waxaan ka dhexeeyaa gobollo badan, Burco, Berbera, Hargeysa. Socodkaygu aad buu badan yahay. Mar allaaliya markaan magaalada Hargeysa soo galo, aan ku soo dhowaado, ayaa dee sallacale ayaa waxaa ii bilaabanta hutub hatab, hutub hatab, hutub. Waan ku raacsanahay Cali Guri in la taageero, laakiin sidoo waxaan ka soo codsanayaa inuu proposal keeno, waayo waa important caasimada quruxdeeda. Ilaahay idinka ha laga qaado berberiya kabiley, ilaahay idinka ha laga qaado dowladda dhexe, ilaahay idinka iyagu ha kaabaan meel allaaliyo, meelkii dhaqaale aynu ka helaynaba magac iyo sharaf bay noo tahay caasimada in laysugu tago. Meerkan waxaan ka codsanayaa inuusna la yimaado proposalkeedii oo lagu caawiyo haddii la yidhi. Arrintaas wax badan bay noo taraysaa, waayo gaarigii hagaagsanaa dee marku gumkood ku dhaco dee waxa weeyaan sallacale dee lacagna waad ka qaaday baalkiina dulbaba dee khalaab wey. Ilaa maalintaa dalkaa imid Land Cruiser baan wataa, waxaan uga u wataa waa ka baqaa bahaladan gaadi, waayo waa gaariga kaliya ugu adag ee xamili kara hutuq hutuq hutuq. Marka dee dad badan baan gaari karay bahalka, laakiin waa dabeer weeyaan Land Cruiser wey. Dee habluu waxay wataan bahala yaro qurux badan salla caleh. Marka magaaladana kama baxaan oo caasimadu ma ku wareegaan. Marka dee loo tubaba loo baahay. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.